hay'adda Baytul Ihsaan Foundation ee xarunteedu tahay magaalada Hargeysa ayaa maanta dharkii ciidda waxa ay gaarsiisay caruurta agoomaha ay ku jira xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa deeqdaasi ay soo bixisay Jamciyatul Jaariq Al Khayriya ee Imaaraadka Carabta. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Baytul Ihsaan Foundation, Mukhtaar Cismaan Sheekh Xasan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda waddaniga ah ee Baytul Ihsaan, waxa maantaan halkan xarunta agoomaha Hargeysa ku wareejinay dhar loogu talagalay agoomaha inay ku yiidaan farxadda iidda Ramadaan. Dharkaasoo naga soo gaadhay walaalaheenna reer Shaariqa, Ilaahay ha ka jisaayi siiyo, waa wax aad loogu farxo. Deeqdani maaha markii ugu horreysay soo gaadhay xarunta agoomaha, dhowr goor horena deeqo kala duwan ayaan hore u soo gaarsiinay, annagoo mar walba guddoonsiinaynay maamulka. Tabarucaadkaas isdaba jooga ahina ma noqon doonaan qaar ku eg markan oo keliya, insha allahu biidhnillaahi kariim. Sidaas awgeed maanta ayaan ku wareejinay saxardiid oo ah agaasinka hay-adda agoomaha Hargeysa. Sidoo kale isna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyay agaasimaha xarunta agoomaha Hargeysa saxardiid Maxamed Jaamac oo ka mahad celiyay deeqdan tirada badan ee lagu wareejiyay. Waxaanu sheegay in xilligana ay tahay mid ku munaasiba. Aad iyo aad u mahadsan yahay Mukhtaar maxaa sheekh oo maanta nagu wareejinaya dharka faraha badan ee aad arkaan. Maaha tanina siduu sheegay tii koowaad ee soo gaadhay xarunta agoomaha Hargeysa, mararka kale sano kale ayuu kasoo farxiyay caruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Siduu sheegay maanta waxaan alaabtan soo gaarsiiyay Somaliland oo uu kili ka yahay hay-adda Baytul Ihsaan oo uu kili ugu yahay. Waan arkaysaana maanta waxaan ku eegnay xarunta agoomaha Hargeysa, waana ka gudoonay alaabtaasi dharkaasi ciidda loogu talagalay caruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Insha allahu siduu noo sheegay tani noqon mayso tii koowaad iyo tii labaad, wuxuu noqon doonaa qof ku xidhan ama organization ku xidhan xarunta agoomaha Hargeysa oo mar walba ka jawaaba baahiyaha caruurta ee faraha badan leh ee qaarkood hurud baan lahayn ee Soomaaliland oo dhan ka mas-uul tahay. Waan u mahadsan yahay. Hadda wuxuu ka mid yahay organization badan ee Soomaaliland ka jira. Mudnaanta koowaad kuwa siiyey buu ka mid yahay xarunta agoomaha Hargeysa. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Hay-adda Baytul Ihsaan ayaa inta badan waxa ay ka shaqeysaa taakulaynta dadka baahan. Cabdirashiid Cabdiwahaab, Xuseen Universal TV.